قدوميها حسبي قيول قران أهنا مشرح مدحوين الدولادة فدرال كصوماليا سعيد علي أحمد قرباوي أيا قبيهان بشيقي إن أكتنا زولي ترتن كي مشرح نمدى إحلك مدحوين نمدى صوماليا وشن يتوانك بيشان دعيا قرباوي أيا شكت إن أككلفتي تناسل الدو كتناسل ترتن كالمدحوين نمدى إن دولادشي شيئي كترتميان دور شد مدحوينها صوماليا مقعيقو وسعيد علي أحمد كمقعدين قرباوي أهانا مشرح مشرحان دولة فدرالكا حدنا كتناسلي أنا إسكعسلي سبب أوجد قال كم هربائنا عن كجها الله أو القضب في الصحافة ديت كيجن قضب كوجه رغية اللي بعنا ذا سيد الله صدورتي إن الله صدورا ويسها أم وي حلالة أما وي عدالة دي كده عن تعيمر كان أركي كان لو صو دورا إني والبابا إسكا حريستي إتو هيستي تبديدنا وصوح الشي تاهر توا كمد سببه يعن إيقو كلفي إنا لس أسلو وكتناسلو حل بان داس وقود دودو بركي عن نغرستي أما أن أغهي حالة دكتر تلعقب بدن قصو بحي laga soo qaatay aguna lacagta hadda ka sameyn doona musharaxiinta marka taa arkay oo hore loo soo diirtay haddana ay rabaan inay musharaxiinta sii dirtaan markaan arkay taasuna waa kamid taasuki markaan arkay in dawladda shisheeye ay ku tartamayaan oo ay dad ay wataan iyagu dabada ka riixayaan ee malaayiin ku bixinayaan markaan arkay waddankeenna in lagu soo duulay oo dowladahaas iyagu mid ay wataan oo noo gacan ku rimaysa rabaan in uu meesha fuulo taas ka mid weeye qodobkayga kale markaan arkay in duulimaad lagu yahay madaxweynaha hadda fadhiya kursiga intaa sharaxan nin hal nin oo ajandihiisa soo bandhigay aanu ku jirin ee ool ay ka wada siman yihiin sidii ninka meesha loo weydaarin lahaa ama looga tuuri lahaa fikirkaasuna uu ahaa fikir shisheeye watay musharaxiinta badankooduna laga daadiciyay si ninkaa meesha looga tuuro qodobkayga kale waxaasoo dhan markaan isku soo xooriyey anigoo shaqsi soomaali ah oo wadani ah ii muuqday ama ii baxay inaana la tartami karin dawlado awooddayduna gaarsiisnayn anigoo markii horeba laba sano ololeynayay jeebkayga iyo dadka shacabka wixiyaan ka helaba aan ku ololeynayay nocitama weydinaamo ololhii sii wadno maadaama malaayiin la bixinayo xildhibaanaduna hadda inta la sheegaya 200,000 qofkii qaadanayo waxaan hadda 40,000 ku bixiyo oo aan ku fadhiisto teendada wax micnaha ma samaynayso qodobkee kale 40,000 waxa iga khayr badan في آخر أم كل بانية إن أنتك مساكين تعبان سيو وأنا قلت برعه وأنا حقوق قبته هسا الليبان الدول إيه آخر بقى إن لغنسة وضبك هي كله أول بوجه ده يدو إن أنا حقوق قبته طلقة يدتك يدين تأياهيد حدنا إن تعجل هاي إن شاء الله أنا وأنا أقبل دونا waxa hadda socda xaaladda socotana waxa weeye xaalad hal nin ah loo jeedo oo hal nin duulimaad lagu yahay wax ajandaa la wataan jirin qodobka halkaa markaan ku dhaafay arrintanu waxay xasuusinaysaa waqtigii ay waddanka jabhadu soo galeen jabhadihii dadkii watayna aynay hadaf lahayn ay wax ku beddelaan ay micnahoodu ahayd ninkaa kursiga saaran ha la rido tii unbaa hadda socota shisheeyana dabada ka wado waxaan ummadda soomaaliyeed ka codsanayaa inaad waddanka usoo ducaysaan usoo ducaysaan waddanka waa lagu soo duulay taas waa taa qodobkayga ugu dambeeya waxaan leeyahay ummadda soomaaliyeed kor iyo hoosba waa laynaka haystaa dhinacii dhaqanka waa laynaka dilay dhinacii diinta waa laynaka galay dhinacii aynu haddaynu beeraha lahayn waa laynaka galay
xoolihii dhinac kasta kama fayoomine, waddanka aynu u kacno hoos iyo korna aynu u fiirino, qodobkayga kale aynu iska dhaafno, isfiirsiga aynu inagu isfiirsanayno, iyo qabiilkan aabihii hoose ayaan waxba inoo tareen aynu ku dhaqmeyno. Qarnigii 22aad baa lagu jiraa, biyaynu raadinaynaa biyo, dadkuna cirka samada Mars in la degaa laga fikirayaa, inaguna weli biyihii asaaskii nolosha ayaynu weli laanahaye. Waxaa dib inoo celiyeyna waa qabiilkaasi, waanu qabiilka ka tagno. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ka taga waa wax baktiyay oraye oraynu ka tagno, oo aynu isku aqoonsanno sida ilaahay ina yidhi diintuna noo sheegtay, itacaarufu. Wasalaam ayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, halgankiina waa sii jirayaa inta la helayo muwaadiniin dhab ah u damqanaysa dalka iyo dadka iyo diintaba u damqanaysa.